عبد الشكور او كاميدا علمدا غوبلكان يتوغ دير ايا سلااده جمعيه مانتا خطبتي كغا حدلي اني عاوين دونان ددويغا دايرتا كو سغان غوبلكان يتوغ دير لماركاس اني سي خيريه او شقين دونان بولشادا رير توغ دير سمافال عبد الشكور او لماركاس اني كاميدا علمدا غوبلكا توغ دير امورتا سي كحدليان او خيري وحيابا عماشا وناسين غوليو وعماشا وناسين غوليا وحوليان يغو لغشق يا خيرات كالغشق يا رب تبارك وتعالى نوحي ليه اتر تبعيني رب تبارك وتعالى خيرك وفي ذلك فليتنا فسلمتنا فسلمتنا رب تبارك وتعالى ولا ليه حبا با ولا ليه وحيبو حبين امي ay soo ayeeyeen masajidka dibaalmo dadba soo ayeeyeen hadaan haysano imagu inta iyo raashin lagu filan dadba jiraan haysano rabbi tabaaraka wa ta'ala la waxa uu leeyahay sadaqada qofka la baxa ee sadaqadaysta maalinta qiyaamo ayuu imanaysa qofna wuxuu oranayaa qof yar adduunka aan waxba ku bixin jirin aan sadaqada soo qabsan jirin aan dadka masaakiinta ah aan waxba siin jirin waxa uu oranayaa maalinta qiyaamo rabbiyo hal mar celi saar uga min noqdo kuwa wax bixista ama aan uga min noqdo kuwa sadaqada bixiya walaalayaal dhammaan diinteennu waa inoo sheegtay sidii masaakiinta wax loo siin lahaa sidii dadka loo caawin lahaa waa inoo sheegtay walaalayaal qofku rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu yidhi walow kaana ha ahaato jeex timiran ha ahaato naarta iska xigsiiya buu yidhi xubnaheenu sadaqay looga baahay maalinta qofku inuu dugliyo oo sadaqo la yimaado ayaa walaalayaal loo baahay adduunka nagunta ynu joogaynaa waa ayaamo yar weeya haddaba inagoo soo gabagabaynayaa qudbada la soo gabagabaynayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal gaar ahaan gobolkeenan ado magaaladeena burca ayuu degannahay waxaa jira dad badan oo dhibaataysan baa jira dad kaloo badan oo dhibaataysan qof hadduu xanuunsanayo hadduu amraad iyo xanuuno kala hayaan intaba hadday ay tahayba dad badan oo walaalayaal waxaa jira dhibaataysan maadaama dadka inaynu wanaagga farno oo dadka dadka sadaqada siinayana inay kusoo hagaajiyaanay siiyaanay qofba qofka jira isagu ogyahay inuu siiyada walaalayaal muhiim ah inuu rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanno waa shay adduunka loo yimi weeyaan qofkiga camal sameeya camal wanaagsan sameeyaana rasuul rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay wuxuu leeyahay man camila saalixan falinafsih qofkii camal wanaagsan sameeya ama sadaqa bixi ama wax kala samee walaalayaal waxaa loo baahan yahay naftiisu sugay rasuul rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay walaalayaal inaynu u samayno oo weliba gaar ahaan dowladdu u samayso dadkan dad ka warhaya oo dadka masaakiinta ka warhaya oo gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay waxyaabo badan loo samayso oo dadka masaakiinta ah laga warhaya walaalayaal muhiim ah cabdiamiin cabdullaahi telefishinka caalamiga star burco abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 caalamka
ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban karaa haddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus